kusoo dhawaada warkaabeenima calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furudaa uu wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo jimco ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan dhala joog xoog xasaasiya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan cali kayre oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya kadib in muddo ahay oo saaxadda siyaasadda uu ka maqnaay shariif sheekh axmed oo ku maqnaay dalkaasi dubai ayaa iminka jilbaha isgashteen dalkaasi kenya kayre iyo sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo xasan cali kayre oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray ayaa galabta kulan ku yeeshay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya labada mas-uul oo ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxaa kulankooda ku weheliyey xildhibaano iyo xubno aad u fara badan oo labaduba isku dhowaa ma jiro wax war oo sax ahay oo ka soo saareen kulankooda balse wararka qaar ayaa sheegaya in laga wada hadlay arrimo la xidhiira xaaladda siyaasadeed dalka iyo doorashooyinka kayre ayaa la sheegay inuu uga garaabay shariifka wixii tabasho ah oo dhankiisa uu ka qabay ama dhacdooyinkii shariifka uu la kulmay intii uu xilka hayay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kayre raaligelin buuxdana siiyey wixii qalalaaso ahaa oo lagu sameeyey shariif sheekh axmed waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay wada shaqeyn iyo in si dhow la isaga warqabo iyadoo ila ku dhow dhow kulankaasi ay sheegayaan in lagu ballamay kulamo kale oo xasaasi ahay shariif sheekh axmed ayaa gaaray maanta magaalada nairobi ee dalkaasi kenya isagoo labadii bil ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka imaaraadka carabta oo ay qoyskiisa degan yihiin shariifka ayaa masraxa siyaasadda mar keliya laga waayey tan iyo markii ay muqdisho ka bilowdeen shirarka lagu gaarayey go'aamada doorashada ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyadoo dad badan isweydiiyeen sababta shariifka mar keliya loo waayey muuqiisa iyo maqalkiisaba si kastaba ha ahaatee shariifka ayaa iminka soo rogaal celiyey islamarkaasina kasoo dhacay dalkaasi kenya oo ah meesha keliya oo ugu awoodda badan ololaha doorashada ee dalka dhinaca kale beesha habargidir oo bilowday diiwaangelinta dadkeeda iyo ujeedka ka dambeeyey beesha habargidir ayaa dhowaan magaalada kaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha ku abtirsada beeshaasi kuwaasi oo ku kala sugan gobollada dalka soomaaliya diiwaangelinta oo gashay toddobaadkii labaad ayaa waxaa la diiwaangeliyey dad badan halka ay shaqadaasi si maalinla ahi uga socoto xafiiska ka furan magaaladaasi iyada oo dhowaan loo sii gudbin doono magaalooyinka kale howlwadeennada xafiiska kaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fikirkani uu yahay mid lagu midaysan yahay islamarkaasina ujeedkiisu yahay sidii xog ururin dhab ahi loogu samayn lahaa dadka beesha habargidir aftirsada fikirkani waxaa la waday in muddo ahi sidii loo qaban lahaa tirakoob guud oo loo sameeyo ummadda habargidir intii aan la gudagalin barnaamijkani waxaa la sameeyey wacyigelin badan oo dadkuna hadda iyaga nala wada hawsha ayuu yidhi baashe oo ka mid ahay howlwadeennada xafiiska diiwaangelinta beesha habargidir ee mudug sidoo kale waxaa dhowaan xafiis kale oo shaqada diiwaangelinta u qabanaya beesha habargidir laga furay cadaado iyada oo horkacayo guddoomiyaha golaha hogaaminta habargidir brofesor shirwac tallaabadan oo dadweynaha beeshu ay si weyn u soo dhoweeyeen ayaa noqonaysa mid laga dhaxlo in la helo tirakoob dhab ahay oo ku aadan dadka beesha taasi oo haddii si kale loo dhigana qayb weyn ka qaadan karta isku xirnaanta guud ee beeshaasi dhinaca kale mudug gabar walaasheed ka yar oo ku dishay sabab la yaab leh faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil argagax leh oo maanta ka dhacay degmada goldogob ee ka tirsan gobolka mudug dilka loo geystay marxuumadna ciima cabdulaahi aadan ayaa waxaa fuliyey walaasheeda ka weyn oo lagu magacaabo faaduma cabdulaahi aadan sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ahi faaduma ayaa la sheegay in walaasheed ka yar naciimo ay ka soo waday iskuulka kadibna ay la tagtay meel cidlo ahi oo ay markii dambe si arxandarro ahi ugu dishay wararka ayaa sheegaya in faaduma ay dilkaasi u adeegsatay towrey ama mindi iyada oo ugu dhufatay ilaa 10 meel sida ay ku warramayaan qaar ka mid ahi dadka deegaanka allaha u naxariistay marxuumad naciima cabdulaahi aadan oo iyadoo garaab ahi lasoo qaaday ayaa markii dambe ugu geeriyootay dhaawacaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in faaduma cabdulaahi ay walaasheed u dishay sabab yaab leh taas oo lagu sheegay in gabadhaani eeddadeed oo degan dalka Maraykanka iyo qoyska reerka u soo bandhigay inay u wadayso mid ka mid ahi gabdhaha balse laga rabo inay mid soo doortaan qofka la wadayo iyadoona oo ay qoyska isku raaceen in la wado marxuumad naciimo taas oo keentay inay ka carruurto faadumo sidaasina ay ku disho walaasheed
xog xasaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku eedeeya madaxweyne farmaajo fahdi yaasin in gebi ahaanba ay dhaceen hantidiisii soona bandhigay qaabkii wax looga dhacay. hase ahaatee waxa ku jira ayuu leeyahay surwaallo oo kiyaalo cataro iyo dhar aad u fara badan, sidoo kale hanti aad u fara badan ayuu sheegay in halkaasi looga dhacay. dukumentiyadii ay isdhaafsadeen xisbiga wadajir iyo dowladda federaalka soomaaliya oo xog muhiim ah laga helay, xisbiga wadajir ee hogaamiya siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna musharax xilka madaxweynaha ayaa shaaciyey dukumenti ay ku qoran tahay hantida ugu burburtay weerarkii 17-dii bishii Diseembar ee sanadkii 2017-dii ay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo ku qaaday xarunta xisbiga wadajir. dukumentigaasi ayaa madaxda dowladda federaalka lala wadaagay 7 maalin kadib markii uu dhacay weerarkii 24-kii isla bisha Sebtembar 2017-dii, balse cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in weli aysan wax mag dhow ahay ka helin dowladda madaxweyne farmaajo. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waraysi uu dhowaan siiyey TV-ga Dalsan waxa uu ku sheegay in weerarkaasi ay ku waayeen hanti ku dhow $500,000 marka laga reebo khasaarihii nafeed ee ka dhashay. dukumentigu waxa uu soo bandhigay magacyada qaar ka mid ahay qalabkii ku burburay weerarkii ka dhacay xarunta xisbiga wadajir xilli habeen ahay 3 sano ka hor, waxaana ka mid ahaa gaariga aan xabadu karin oo jooga lacag dhan $85,000, sidoo kale laptop Apple ahay, sidoo kale Galaxy Mobile iyo 3 suud iyo 4 surwaal iyo 7 shaati ayaa hore loo burburiyey ayuu yidhi. sidoo kale waxa uu sheegay catar ayaa halkaasi ku jiray iyo hard diski laptop iyo laptop Surface Pro 4, iPhone 6 Plus, Galaxy 9, $35,000 lacag ahay oo cadaan ahay, British passport iyo Apple diska top ahay oo 2 okiyaalo ayaa ku jiray. xubnaha hantida ugu badan ay weerarkaasi ugu burbureen sida ka muuqata dukumentiga waxaa ka mid ahay Cabdinaasir Geele Cilmi oo hadda ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug, kaas oo lacag dhan $172,000 oo dhul uu ku gadan rabay ku waayey weerarkaasi. sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waxaa ugu maqan weerarkaasi hanti dhan $85,000 sida ku cad dukumentiga lasoo bandhigay. shador xaaji shador oo ka mid ah xubnaha xisbiga wadajir ayaa sida lagu shaaciyey dukumentiga waxaa isna ka maqan oo weerarkaasi uu ku waayey hanti dhan $37,000. sidoo kale dadka weerarkaasi hantida badan ku waayey ee warbaahinta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahay cabdisalaam guuleed oo martaliya kasoo noqday hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. waxaa xusid mudan in weerarkaasi oo dhacay xilli sakh dhexe ahi lagu dilay 6 qof oo midi haweyntahay, kuwaas oo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo lagu eedeeyey inay kabahooda ku duugtay meydkoodiina u diiday ehelkoodii. si kastaba ha ahaatee hantidii ka maqneed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame weerarkii lagu qaaday ayaa lasoo bandhigay. si kastaba ha ahaatee wax waliba oo halkaasi ugu burburay waa uu soo qortay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si degdeg ah u yimid magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa safar aanan la shaacin ujeedkiisa ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli uu taagan yahay khilaaf la xiriira dhismaha maamulka Hirshabeelle oo diidmo xooggan laga muujinayo halkaasi. warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in guddoomiyaha uu howlo caafimaad u aaday Muqdisho. hore waxaa Muqdisho ugu sugnaa ugaaska xawaadle iyo duubabka dhaqanka beeshaasi, maanta waxaa booliiska ishor taageen bannaanbax ka dhici lahaa magaalada Beledweyne, isla markaasina gebi ahaanba la joojiyey. si kastaba ha ahaatee, howlaha ka taagan Hirshabeelle gaar ahaan Jowhar ayaa waxaa lasoo sheegayaa in guddiga doorashada ay sii wadaan howlahooda xilli khilaaf xooggan uu ka jiro odayaasha ama labada gobol. dhinaca kale, wariyihii raadiyo Kulmiye oo mar dhow lasoo deeyey ayaa fududeeyey in la sii daayo Cabdulaahi Kulmiye 5 bari kadib. waxaa maanta xorriyadiisa helay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo muddo 5 maalmood ay ku xirnaa xabsiga godka Jilicow oo ay maamusha hay-adda NISA. wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa loo xiray waraysi uu la yeeshay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaani oo isagana la xiray markii uu horudhaca waraysigaasi ka baxay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. warbaahinta ayaa ogaatay in wadahadalo dhex maray maamulka ugu sarreeya idaacadda Kulmiye iyo saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka lagu guuleystay in la sii daayo wariyaha oo muddo si sharci darraahi u xirnaa. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo in ka badan 20 sano ku jiray shaqada saxaafadda ayaa aabe iyo hooyo u ahaa 8 ahay oo ay hooyadoodii geeriyootay, waxaana habeen sakh dhexe ahi lagu galay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Muqdisho. sanadihii ugu dambeeyey, wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliya ayaa aad uga cabanayay caburin iyo cagajuguleyn ay kala kulmayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo madaxda sarsare. si kastaba ha ahaatee, sharciga ayay dowladda federaalka Soomaaliya jibisaa, isla markaasina markii ay dadka la hadlayaan waxa ay leeyihiin sharciga waa in lagu dhaqmaa. bannaanbaxyo
xoogan ayaa maalmihii u dambeeyey ay dhigeen wariyaasha muqdisho isla markaasina ay dowladda federaalka soomaaliya ka codsanayeen in si sharuud la'aan ahay wariyaha loo soo deeyo si kastaba ha ahaatee shan biri ayuu xirnaa dowladdana waxaa la doonayaa haddii aysan maxkamad saarin in ninkaasi magdhow ay siiyaan